magacaygu waa ciga yuusuf aadan kamid ah ardaydii dugsiga sare ee ilay secretary maanta meesha aan fadhiyo ama aan joogo goobtii iskoolkayga ama hore waxaa ka imaaday daafaca magaalada gobolka sool si aan usoo booqdo iskoolkaygii maanta. Waxaan maanta halkan warbixin kaga bixinayaa marxaladda taagan maanta ee anigu aan ahay iyo marxaladdii aan shalay ahaa. Shalay waxaan ahaa arday qalin wax ku barta, kuna fikirin mustaqbalkiisana uusan ahayn qori waxbarta ah, weligii kuma fikirin aan qori qaato. Laakiin maanta marxaladdu way isbedeshay, waxaan qaatay qorigii, waxaan la dagaalamayaa ama daafacayaa dalkaygii. Sababta igu kaliftay inaan qori qaato waan qalinka tuuro gobollada ACC, gaar ahaan reer Laascaanood, way ogyihiin inna loo sheegi maayo. Sababta igu kaliftay waxaa ka mid ah waxyaabaha qaar, kacdoonka iyo halganku wuu dheer yahay. Hadda xabad iyo qori bay taagan tahay, laakiin an waxaa ka mid ahaa ardaydii dhigan jirtay secretary-ga ELAYS, halgankana bilaabay iyo dhagax tuurka. Markaan dhagax tuurayay, halkaas baad gaari doontaan ismaanan lahayn, laakiin riyadeedu waynu riyooday alxamdulilaah. Waxaan xasuustaa imtixaankii ugu horreeyey, jadwalkii ugu horreeyey markii nala siiyey, xisadii horreysa markaan u fadhiisanay inuu dhagaxu bilaabmay. Imtixaankii iyo warqadii aan meesha aan miiskii la fadhinay kaga kacnay, maamulaha iyaguna uusan nagu khasbin, iyo macalimiinteeda halkaa kaga dareernay. Dhagaxaan horey ka galnay mudaharaadkii iyo halganka meesha ka socday, horey ka galnay imtixaankii bartii aanu kaga kacnay. Halgankuna saas uu ahaa aad iyo aad. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa maamulahaygii iyo macalimiinteedii, aan marna waa nagu khasbi imtixaan, inagoo dhalinyaradeedii la laayay, qayb la dhaawacay, qayb dhintay, saaxiibaday kuwii galaaska iskulaaska ahayn, haddana macalimiinteedii nala dhiig noqotay, nala dare noqdeen. Iminkana aan jiida qaarkooda jirno, qaybna joogto iminka macalimiinteedii. Taana ilaa mahad iskale in arday iyo macalinkii isku mowqif ahaadaan, ay meelkooda dagaalamaan, ay meelkooda dhintaan, ay hal mowqif iyo hal go'aan ay wada leeyihiin. Dadka badanaa waxaa u malinay garanayaan waxaa ka tirsanaa jamaahiirta, qayb ka mid ah jamaahiirta ayaan taliyahooda ahay. Iminka aad u jeedid indhahaaga ku macalina waxaa wataa watarayada ciidamada. Waxaan ku hagaa oo ma aan isku hagnaa saaxiibadeeda jamaahiiraha kale isla shaqeyno, ayaan magaalada xiriirkeeda naga wada dhexeeya, aan hawlo badan ka hawlgalaa. Kani waa qoriga keliya aan ku dagaalamo, aan qaatay qalinkaygiina ku bedeshay, aan hadda bedelkiisa ayaa dhigina maayo, labadaa midna dhigi maayo ilaa aan dalkayga iyo xuduudkayga aan gacanta ku dhigo, aan xoreysto ma dhigayo. Ballankaana mid aan anigu kuleeyahay maanta maahan, waa mid uu shaga cabdishakuur iyo cabdalla ay dhaheen, taariikhdana galay mowqif ka wada midaysan yihiin ardayda reer Laascaanood, kumanaan kun oo arday reer Laascaanood ka midaysan yihiin, iyo dhammaan shacabka reer Laascaanood iyo haweenka reer Laascaanood ka midaysan yihiin, macalimiintooduba iyo golaha ACC dhammaantood. Waxaa u maleynayaa ama dee dhici kartaba inay ila yaabaan arday badan oo daawanaysa oo iskuulaadkooda dhiganaysa, oo imtixaamaadkooda gelaya, oo leh wiilka ardayga ama maxaa qoriga u dhiibay, muxuu u dagaalamayaa, muuse mustaqbal lahayn. Su-aasha inay isweydiiyaan, qoraal mustaqbal waa leeyahay,
qoriga waxay dhiibteen waa dan aan qaatay waana danteeda ma garatay nin sharci ka reebi waay in shantaada la iska reebaa walaal yar aniga qof sharci ka reebi waay baan doonayaa in shantaada iska reebo in taana in qol u qaata diwaatay ku liftay aqalkana toora qar waxyiga cilmiye qalin aqoonna ku faa'iido mooyeen waxyiga cilmiye laakiin qori qori aa iska dhicinaya dhamaan qalan qalinka ma aan wada tuurin in jiraan PhD oo qalinka noogu dagaalamaya oo noogu baranaya laakiin anigu jiidan ku suganahay tii qori baan ku dagaalamaya anigu jiidan jooga oo ku dagaalamaya oo jooga ku suganahay een marka waxaan ogtiin dad badan baa qalin ku dagaalamaya maanta oo aad iyo aad aqoonyahan nooc walba leh shaqada markii halgankii la bilaabay ama halganku noo bilaabay een horta wixii wax bilaabay arday bay ahaayeen wixii la laayay meesha ku dhintay ama shahaadada lagu dilo ama meel kale wixii ku dhintay ay ku dhimanay arday bay ahaayeen een maantana waxa meel walba taagan ee ka dagaalamaya ee qayb ridayaan dhishikeeyaan waa arday qoriga is een waaweyn waxa hadda qayb kamid ah garaaca waa arday wax ku dhaawacmaa waa arday een taasna een hadii waxay u tahay in dalka waxa daafacaya in yihiin ardaydi iyo macallimiintoodii arday ahaan aan kala kulanay ee maamul isku sheega SLM waxa kamid ah in anigu waxaan ahaa arday 12 sano soo dhiganay ee iskoolka Lee Secondary ee iskoolka waxyaabi ee qofkii garanaya ma ardaydi aad iyo baxday ama dhigan jirtay iskoolka iskoolka jireena weeye ee marka waxa kamid ahaa in iskoolka nagu dhigan jiray shaar buluuga iyo surwaal ee midowa in lagu dhigay jiray een imanaajka Soomaaliya ee maamulka sheega SLM iskoolkaas caqabadii ina saartay waxa kamid ahaa inay markii kowaad ba kala dagaalantay manajka Soomaaliya ee meesha lagu bixin jiray way dambeeyay in manajkooda naga dhaadhiciso ee hadana taas ma suurtoobin macallimiintii maamulashadu manajkooda soo qaadan laakiin looma dhiginanaya wax manajka Soomaaliya la dhaho aan dhiginay ma jiro een wal isku dhexwadi jiray waan xasuustaayo laba manhaj ka Soomaaliyeen oo dhigan jiray koodana khamiista iyo arbacada iyo taan nimaadnaanu waxay dhigan jiray laakiin intii ugu muhiimsan dee magaraad inkastoo waxba ku qornayno ay wax weyn ku qoreen manhajkooda ay burcay Hargeysa iyo ku barbarayaan iyo dadku iyo Soomaaliyeen iyo Hebel ma taqaanaa iyo Musabbiixii iyo ku qorqodan tahay haddana een manhajkaas ee naga dagaalameen oo dhahay manhaj khaas ah lagu dhigo macallimiintii maamulayaasheeda ay kula dagaalameen anaga arday ahaan damcay in naga dhaadhiciyeen in aan dhigano ama ku barano manhajkooda aanu diinay een waxa kale oo jirtay diriiska taas een saas u dhacday laakiin tii diriiska timid haddii halkan ku wuxuu een ku soo beegmay taymkii ee diriiska bedeleen ay calankooda oo shan qaybood ka dhigay idriisay u kala jijibeen in madax naga soo goliyaan dhahan ardayda ee aan loo qaybiyo si anaga nagu bedelo buluuga aan ku dhigaano iskoolka buluuga shaarka buluuga aan ku dhigaano nagu bedelo taas een way dhacday laakiin xilliga halgaf ku soo bilaabatay anigaa soo noo xiran halka hore ka bilaaba een bil iyo laba bilood biladiris waan u ahayn teeramkan een waxa jirta een in maamulku sheego SLM leeyihiin reer laascad arday reer laascad bay taxamaadka meelaha ugu geegeynayo way gelayaan oo sawiradoodii baan waynaa oo xogtoodii baan waynaa ay leeyihiin macallimaa ay leeyihiin macallimiinta waa la hadalay waxaas war beena meelaha la wareegayaan baa leeyihiin hadda taxanka Soomaaliya baa hadda leeyahay bad gelisaan
ويلي ويد أردر هلا سعيد بيت جيل نسال ورمضهرات كي إن مالمي نجحها والمجال الهستين وشوكتين وقودين ولا سعيد الهستي بانكي تهرب كستها جيل ويني وانو كعنا وانو قديه يسوع مسيس خلاك كعنا ما قرأت ما حن قلنا مين أنو شيك يسوع كذي إنه أنو شيء دكوس قانة بانو قلنا كي مضهرات كان نجح تورنا يورفك ودينا جيل ويني ونيو قاعلي دمير كنو هالشقية إسألاني سوكو يا يسوع لسينينا انتحان كينينا نغاها نوبرينينا مالا رمنو ملو دونينو هانا دي وربينينات كاسمينا سان لاني أرضي دا أنا دي أولي أوقيا إلا يومدي سيوكتا هل ينك واحد بلابي واردي مغارات ان أرضي ماانتا جيدة جوغا أرضي جيدة ماانتا كسوغا مويان أرضي كلنا مجرو إيال كيرا يرا موياني نو والبو سكتري ديجني أو تسيب لها أو نو والبا هرقاس كسوية جيد كسوية أو جوغا من مالنتي تحان مالنتي سكتري مالنتي مظاهرات كامل أغا حالة توريين أفري سنوى يتحان كاي وميز كاكاي ويولو مقالة ماملسي ووسارد دادي شقينيسي يا وسارد دادي وشقينيس ويلقلي ما يانو تحان وان حسوس تعال أرداد الرير موسي أرداد الرير ليس أرضي جتوي أرضي شام عادة أرضي رير فرقان تانو برحدة نوسي سفسووني ماني فانو كنولي سيدي قراء شاعة قراء عادكوي لا يا إساق فانو كنولي لا يا إتحام فانولي ما قرأت بانو قلويني وما انتا انو قلنا اير ما انتا نوحا كنين لا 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 ما قرأت وقدبين جماهيرتا ايو عدم بدي اسسي نما وحانو باقيا هل جنك سينو إني ما أنت وغرتان ملفي عم بنوم ريا ما شاء الله إنك واحد لي هاي عروتين يو كوا بعددا يو كوا يا ما أنت إن بناك وجني إنه مستقبل كود الرادين إنه يجي تحام كود كفكر له من نبض ينول هلان نقول إنه هلك أو بناين تلك إن لا حدود كنا كقصان إننا أنت أنا يا أدي وأتشوتي يا waxaan hubaa ku kalsoonahay dhammaan jamaahirta SSC iyo ciidamada SSC dalkay dadkooda inaan saxar ka maqnaanayn ma ku kalsoonahay inay iska badaayee waxaan ogaahay hubaa burco iyo hargeysa inaan tagi karno taasoo saa buluug uga dhignaa hargeysa burco la buluug uga soo dhigi karno birna ka maala mustaqbal ay yeelan doonaan carruurteeda iyo ubadkeeda iyo dhalinyarada yaryarka ah ee soo kacaysa magaraas dhammaan ka waxa ugu baaqaya guul iyo gabanimo. Minus kau naik.